kulanti waxaan wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena todobaadka iyo Soomaaliland oo hadahan oo kale aad ka dhageysataan radio Hargeysa dulkaga lagu hoda harkiisa lagu nasta halkaasa lagu degaa ala barnaamijkeena todobaadkii Soomaaliland waxaan ku soo qaadanaa xubnihii ugu xisaab badnaa ee dhacay todobaadkaasi. Todobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray xaflad cusub oo laga hirgeliyay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha oo xafladdaasi khudbad ka jeediyay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflada lagu furayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa goobta masalaha. Waxaan ku raaxsanahay bal amuurta Ilaahay goobjoog baan ahaa magaca talasan oo leysan in la siiyo loo deydeeyana inaan maanta ka soo qayb galo iyadoo ah shirkad dhinac walba u ballaaratay baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xoolo laga sheegayana inaan intaa goobjoog ahay labada arrimoodba Ilaahayna waa ku mahadinayaa waana farxad igaara inaan soo jeeyo labada goobood. Waan habaryaynayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha uu calaahay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta wax habaryaynayna oo waa ku bogaadinayna. Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh inay iyagu dhisaan guryihii danyartana ay dhisaan. Imika intii lacag haystaa guryahan geli karta dadkii badankiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaa qurbajoog weyn ka iibisan kuwii qurbajoog iibsan lahaana dabal khudaar xaggaas oo kale. Dadku dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga ummadda. Haddana laba hadlood kala gaalahayaa oo intaa waa doodayaa oo waysaystaan. Qolo waxaa haysaa oo siyaasadan uu qaadanay ah suuqa furan ama suuqa xorta ah in maalka ay hayaan dadweynuhu oo shirkaduhu dhaqaalaha wareejiyaan oo horumarka sameeyaan ayay siyaasaddeenu ku dhisantahay. Markaa hawshiisa wacaba u qabateen idinkoon baananhayn, idinkoo aan dowladda ictiraafsanayn baanankeedu shaqeeyaal aanay ahayn, haddana waxyaalo badan badan baa guul weyn ka soo weysanoo dhammaan shirkadaha ay ganacsadaha ku bogaadinaynaa. Dadka waa idinka mahadnaqayaa, aad iyo aadna waa laydinku qadariya. Dowladduna waxay haysaa hoggaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay si aanu ka xoogga weyn kaya u jeedin. Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku haya. Labaas marar badan dood badan baa dhex marta. Dadweynaha intiisa badanina labadaba way dareemayaanoo waanu ka dhareysannahay dal faqiir ah laynagu sheegaa, ilaah ummadda ka faqri kari kara, dad aad u baahan baa laynagu tilmaamaa. Runtiina dadkeenna inta badani waa dayar. Dowladdu waxay ku dhisantahay waa dayarta, inta u shaqeysa garab taagan waa dayarta, shirkaduhuna dayartaasi ku dhisan yihiin. Halkaa waxaa lagu gaaray ila lacagtan guryihiina kalamaydaan imaan, dibadda kalamaydaan imaan, dadkaa ka hesha. Markaa dadka waa in loo tura oo loo maalgeliyaa dib loogu celiyaa. Dee inaad ku faantaan maaha waa waajibid ku ahay weliba sii kordhiyaan leh oo qof walba gaarsiiya. Laba, haddii laba walaala ah ood midna qani yahay midna faqir yahay weligood ma heshiiyaan, isma afkarsaan, habeen walba is haystaan. Haddii shirkadihii waaweynaa ay maalkii dalka inta badan gacanta ku hayaan, dadka intii badnaa uu yahay dabaqada hoose dhaqaalaan ahayn, halkaa marba murma ka taagan. Murmada laydinku haysta waxaa ka mid ah shirkadihii markii la suuq waaxo inay ilaa musbaarkii ilaa ta u weyn wada qaataan oo aanay dadkii meel dhexe u riidin. Hadday dhaqaalu meel kooda urursana oo dadka inta badani baahatana, halkaa dhibaata ka jeeda ayaa soo socota. Markaa waxaa laga rabaa maalqabeenka dalka in ay ogolaadaan xeerarka ogolaanaya inay noqdaan mid weyn, mid meel dhexaada iyo mid hoose oo dhaqaalaha dalkooda gaaro. Taana waan kootinayaa. Hadda jira dowladda waan ku muranaa anaga iyo ganacsatada sharciga ogol u baahan hoos u xara.
تكلم محاج يا برضو هذا يصير وحده وعمرك فراغ شركة له وعند ولد وحلاقة استا هذا يصير نحبوه بيسوق وحق قصي سوق حاجة محلو شغلة يوم برا مكاتب الناس كانوا قصون أردت وارك شيخ يا دو يا صدام يا كي حد يرى حاج ناس محلو شغلة تاسير بتوه رصوص بتوه مركز شركة له جودها وحلاقة هاي عباش شركة تفتدي وينه إن عمر قبل كي قد بده يوم مستقبل كي وحمان ضغطة هذا اللي حكيت لي مجال السعر بره يا ذا الكتير سعر بره كمحاكاة ولا يقامة سير دوية ولا يقامة بل أمور تيرا هيدات كم حرة دورج محل حقوق قوي الجاب بغداد في اليوم ما كان حد شوقي وين بدأ سوي شوقي بغداد حقوقي هاي لعقت الدلك البنك كان حد دوره مامور الشركة هاي بنك ماي ونقول بركان شركة هذا البنك يويه وده قارد الدلك والحياة waxa ku badan ka sareeyna shaqo baa ka dhigay lama oo soo daayay lacagta hayaa oo kaashi uu soo deeyay ay shaqo ku abuuraa dadku shaqo ku helo taa lacagta wareegto marka shirkada waxa soo jeedinaya in mas'uuladooda aan garta oo dhibaatooyinka wax ka xaliyaan difaac bulshada daayo ama kaninka wasiirka soo wax la hayn iyo ka baan jooga iyo ka askariga inta oo lacana waa lagu qeynaya laakiin tan waxa jeesh maxal walaad waa hajeesh maxal oo tabtaan noqday martifaac aan ka daayo waxay qara ka dhigay dadkaas oo degan aad baan u faraxsanahay go'aanka maado aad iyo aad oo maadsan wasalaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa aad igeystaan xubintaasi intaasi aad ino kaga gudubno xubinta labaad ee barnaamijkan aan soo qabtay wufti ballaaran oo hoggaaminayay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ku joogay gobolka Awdal ayaa waxay kula kulmeen aqoonyahanka wax garadka iyo dhalinyarada gobolka Awdal oo hore madaxweynaha ku xigeenka ayaa ka warbixiyay safarkaasi hadaladiisana waxa kamid ahaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaah wa salaatu wa salaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam aad baad ma sheetii midda koowaad arinta dikada xukuumadda Soomaaliland daanagu batelno gobolka Awdal aan ku batelno in ka aanu nibaday in kullay waxyaaba ka dhalan kara hadalada ka soo baxaya dawladda Itoobiya xukuumadda Soomaaliland marna ma ogolaanayso waxana sifo sharci ahayn oo dikad lagu dhisi karo oo la yiraahdo mediator laga hadlo yiraahdo dikad waxaanu baahanahay sayrac baan u baahanahay oo nooc ka duwan ah noocyada loo galay heshiisyada Soomaaliland marna ma ogolaanayso laakiin sayid dikad la horumariyo oo dikad labaad Soomaaliland yarato Soomaaliland xukuumadeedu kama horjeedo ama dawladdeedu kama horjeedo waqtigii Alla ka dhigay bay noqon doontaa in dikad labaad ay ku xigta barbara ay noqoto dikad sayla imka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha wax saaran laakiin si fikir guud la qabax weeyaan sifa sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ah ee wax loo kala qaato ama wax loo kala loo heshiiyo maalgelin loo heshiiyo sifa ka baxsan oo ah in daldal ku soo duulo ama iska meel iska jeclaado Soomaaliland iyo dawladdeedu midna ma ogola arinta labaad adeer qaranka laba qol kama wataliso awda isteed meelna kagama jirto qaranka Soomaaliland maamul goboleedna ma noqon ma ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof aan ku soo urutaan noqono qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Soomaaliland la yiraahdo masiirka umada reer Awdal ma hayaan afar inamood oo dibadda jooga dheer laba halkana laba qolo kama talise umada reer Soomaaliland halka waxa uu wakiila reer Awdal waxa uu wakiila inta aniga iyo intiga igu xigta sidaa darteed gorgortu kuma uma galeyso wax la yiraa cid kale oo ka baxsan qaranka Soomaaliland inaan laga wada hadlo laakiin waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga hadli karo imikana diyaar u nahay hadda anaga waftiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno gabagabadii wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Siciid Xasan Habane oo ku hadlay afka waftiga oo hoggaaminaya madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa halkaas ka soo jeediyay qodobadii la isku afkartay hadaladiisina waxaa ka mid ahaa waxaan doonaynaa inaan halkan ka bixino warbixin kooban oo waftigii uu madaxweynaha ku xigeenka hoggaaminayay ee gobolka ku sugnaa 19kii bishan ilaa maanta oo ay 24 bisha October ay tahay 2023 warbixin kooban inaan idin ka siino waxyaabihii u qabsoomay waftiga iyo hawlihii wadeen kulamo isdaba jooga oo ay waftigu yeesheen oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka culimada aqoonyahanka dhalinyarada haweenka ganacsatada waxay isla garteen waftiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulamadii ay yeesheen
waxa la isla gartay koow in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka waxa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la cadeeyo bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka kamida shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland anay yihiin dadkii aasaasay Soomaaliland taariikh fogna kule anay jirin wax la yiraahdo Outer State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa waxa kale oo waftigu ay dhageysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray waxay wafti ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqeyn doonaa hadii la yiraahdo sidii wax looga qaban dhah waxa kale oo waftigu bulshada ugu baaqayaan dambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara in laga fogaado qof iyo koox iyo cid walba arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan haddaba ugu dambeyn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo ugu dambeyn waxa uu wafdigu u mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee soo sheegnay iyo dhammaan bulshada saxaafadda cid kasta oo kala shaqeysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horeyso xoojinta iyo adkaynta midnimada nabadgelyada ka shaqeynta horumarka waxay dhageystayaal xubintaasi waxay gabagabo u ahayd barnaamijkeena todobaadka ee Soomaaliland barnaamijka labada inta aan dib ugu kulmayno assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh I'm not a high-sized man.